waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka fahanka farsamada warbaahinta city oo idinkaga imaanayo xaruntiisa dhexe magaalada jowhar aralaba. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa farsamada noocyada kala duwan. barnaamijka fahanka farsamada warbaahinta city waxaan maanta ku wareysan doonaa mid ka mid ah farsamayaqaanada magaalada jowhar, isagaana magaciisa ku bilaaba doonaa daawasha haboon. daawadayaashu daawanaya ku bilaaba magacaaga oo saddexaad. awalan magacii waa ciise cumar sheekh oo ka mid ah arkaanleyda degmada jowhar, gaar ahaan suuqan dawadaag ayaan joognaa. marka sii arkaysaan waxaan haynaa farsamada harqaanka. marka haatan waxaan ku bilaabayaa nafteentiisii. waan nafteynaa harqaanka awalan. harqaanka waa in la nafteeyo. ciise, marka harqaankan qaabeeshinka ama qaabka wax u qabatid iyo sida loo naqshadeeyo ama sida loo nafteeyo bal daawadayaashu daawanayo. awalan horta aniga waxaan ku shaqleeyahay dharka oo sida dumarka iyo dharka raga waa tolaa. dad badan oo hadda soo saarin waa jirtahay oo ka mid ah ardayda oo suuqanka kharaabta waa jira, dad badan oo soo saari aa jira. marka dharka naagaha iyo kuwa raga baa tolaa. hawshan dad tababarta maa jiro oo soo saartay oo adiga maanta macalin aad u tahay oo macnaha magaalada ka shaqeynaya ama kaxmaalinaya maa jira adigu soo saartay? haa, rag badanaa waa jira. hadda hata agtiga fadhiyo dadkaanaha ka mid agtiga joogaan waay fara badan yihiin. sida qof nikolo magacaabo yuusuf rashiid xaaji xasan ka mid ah, waxaa ka mid ah cabdulaahi maslaf cabdi, dad badanaa ka mid ah saa agtay ay kharaabta soo ujoo. haa, waa soo saari wax badan, wax bari, waa tababari. marka haddeer waad mahadsantahay shaqada xilligaa soo gashaan kaar baad halkan kusoo bixitay. shaqada waxaan soo galnaa subaxdii ilaa iyo laba saac malaan soo galnaa. tumiyo laba saac inoo ogtahay. marka hadda magaalada ka shaqeyso jowhar, meeqa xarumo aad ku leedahay ama dad aad tababarti oo ka shaqeeya magaalada ma jiraan? waa jiraan, dad badanaa jira hadda oo ka shaqeysto. hadda halkan dad il fadhiya u jira saa meeshaan il fadhiyaan waa ku shaqeystaan farsamadan waan barni. waa ku barmooseen khatar kuwaaba. hadda anaa walaa khatarsanya anaa ii khatarsanya. hadda harqaanka hadda naqshadee baa ama waxa lagu shubaya shaqada hadda haddii bilaa warta? haa, shaqada hadda bilaa warta saa waan haynaa. marka waxaan ka shaqeysanaa aniga dadka badanaa dadka korka imaada baadiyaan ka dhacsanaa. aad iyo aad. hawsha arkaanka wadnaa saa jeedin nafteesan ku haynaa. aad iyo aad. marka arkaanka habeenayna saa marka loo naftee asoo saa loo naftiino shaqo ma loo bilaabi karo. awalan waa in la naftee arkaanka la toosiyo oo saa loo toosiyo waa kadib keet aana lagu shaqeyn karaa. hadii soo nafteesna lagu shaqeeyo waxaa laga yaabaa inay bir jabto. marka saa loo naftay oo kale fudeed uu noqonaa geedka waa jilcaa nadiif uu soo baxaa. laakiin haddaa naftays la-aan oo wax ku tashid waxaa cabsi ina birta kaa jabto. marka saas awgeed u nafteynuna. haa, cumrigiisa aad iscelina harqaanka iscelinu lahaana waa iscelinaa mafahanta ay. laakiin haddaa oo na nafteynaayo oo shaan shib laaga dhaho birta cilada kaa imaane. haa, nadiif uu ku noqonaa rank. haa, shaqadan bilaabo saa. hadda waxaan tolan rabaa xijaab. aniga arkaamanka korontada ma haysana, laakiin kan saan lugta oo wareegana haysanaa. marka farsamadiisii aa wadnaa. marka marka maalintii ilaa meeqa camal aad tashaa? imisa dharka meeqa aad tashaa maalintii? maalintii waxaan tolaa dhar haddaa u badato adiga hadba sii waa suuq siduu yahay waa hadba suuqa marba sii waaye. marka badanaanba sabdiyan ku haysanaa suuqa. sabdiyo nuur leeyahay. haa, sabdiyo nuur leeyahay. marka dadaa korka imaanaa dadaa a xoola kaysanaa meesha herbaadiyaha qaar dadka herbaadiyaha oo korka imaanaya ka dhacsanaa. haddana dadka herbaadiyaha ma gawni waaweyn dadka herbaadiyaha. dadkii biyaha kala gooy meel ay soo maraan ma dadka herbaadiyaha biyaha kala gooy meeshaana iska joognaa. dadkii kornaa imaanaya dadkii magaala dhar dhanto meeshaan ma uu tolna badanaa waxay gataan dharka oo orijinaalka ah. dadka dhar oo baatiyaasha u tolna herbaadiyaha waaye. herbaadiyihiina waa go-een meel ay soo maraan male biyaha kala gooy. biyaha kala goy wadada wadooyinka waa go-een meel ay soo maraan male. marka saas awgeed marka dadkii magaalka joogin jaajaxaan iskigii tolunaa jaajax talo ahayna.
dadka magaalka badan carruurta ku taamiya
laba sano waa barana barashadiisa ku jiray ha marka wax oo jaamacad loo galo ma aha aniga xaylo isku barnaay wax isku taalo jeela ma aha wax jaamacad u galno shahaadooyin hada wadano oo qatar aan kuna shahaadan wadana dhina ma aha suuq dhaxis lan ku baranaay suuq da suuq la aysi qaraabana marka qofku halkaan ku yimaado halkaan qofku ku soo raaco ha shaqada ay bar ku dhaw waa bari taas waa bara waa bara qofki wax bar ila waa bara waalidkiis in la helo waa qofka in oo waalidkiis loo keen wax kasta laab karmo qofkan dhar uu ku dheeli karaa daro ku dheela kara dara dhuma kara wax kasta halaab karma ho marka qofka waxaa daruuri in waalidkiis la helo oo waalidkiis imaado dhaho anigana waxbarasho rabaa adiga marka shaqadan yaa shaqadan ma ilaa iyo saddex sano ku dhex jiraa oo qaala oo wax ka talano aniga gacantay wax qabnoos laakiin wixii kasii horeeyay shan sano ku dhex jiraa laba sano dhan waa la shaqeysanayaa macalinkii oo la shaqeynaa ma macalinkii aan kaalmeynaa marka usay soo fasaxay marka hadii sano shaqadan waa barna dadow qofkii madax qofkii maskaxdiisa fudud adiga hal sano buu ku soo baxay saarmi hal sano hadaan joogto waa barani khatar ku noqonayaa ilaa hal sano kulanti okay soo noqonaa arday badanaa ka mid ah hadaan soo saarnay hadda ilaa halka sano oo wax bartii waa dad oo shaqeysto gacantooda xaqabanaysa soo ka soo kiisi dadka joobi hadda oo goolad u shaqeysto waa jira ha waa ka man kan gadaashay taana ka mid ah ardayna waa ku jiida ha had marka ay dhanay Soomaaliyeed way tahay baa ma fadhi ka shaqay maxaa u tanay sanad dayrta oo badax iyo galay waxaan oo tala inaad oo shaqeystaan oo tala ani oo shaqeystaan oo wax bartaan wax barasho diyaar loo leeyahay oo wax bartaan oo gacantooda ku shaqeystaan marka badax uu dhamaan waa badax iska dhaafaan oo gacantooda wax qabad saan hada anoo shaqeysnaan oo kale ha sasan oo tala inay ninkasta oo shaqeysta mootooyin bajada soo baxay ana arkaan kaliis aku waxaysna ma dhahay laakiin wax kasta jira mooto mi jaaj waa gala karaan arkaan waa gala karaan abuur ala sameeyde ha sheekh abuur ala sameeyay sasa waxa ku lumtay ha isa dama ke farsamada laga soo tooyo muuyin kala mata qanaabi ma ke tan laga soo tooyo farsamooyin kala umbarti ma ha macalin iskuulaan yaa macalin iskuulaan ha ha iskuulaan yaa suuxdi horo marka hada iskuulkii fasaxa loo jiraa marka suuxdi horo iskuulaan soo dhigaa ilaa iyo 6 saac iskuulaan soo dhigaa marka kadib keen aan xankaas u aadaa ha maala iskuulaha ha maala iskuulaha haddii shaqada marka maxaa ku qasbay ciise inaan farsamada aan baro farsamada aniga walba waxaan bartay warbo waxaan barnaayo waxa ku taxawul jaayay adoo maxaa aan farsamada waxa isku taxluuji in oo inaan bartay maadaama maala iskuulaha ha barashada waxa uu taxluuji meesha horta waxa ka jira moqta maney gali afaarin gali ha marka waxay u taaluuji wax kasta oo nolol maalmeedkii ku noolaadaan oo soo ina soo aragtay ah shaqooyinka inaad barato ay haddii shaqooyinka mid wax kale oo kasi wanaagsan inaad barato ma marjeenaysa wax kale oo kasi wanaagsan samada waa ay nooc ay kala baxdaa waa soo taaluuji yani wax kale inaad barato soo taaluuji laakiin ana hadii mar oo naag la guursaday marka wala xan barana ma kaayelis mugtaalaa qabtid maxaas awgeeda marka tan leh in oo shaqada iskii qaraad oo tala galay maanta maxaa ka heshay marka wax ka sadex xafmeen adey maanta $3 $4 waa kala nadiif ah meelka iyo waxa ka magdaran ma lay soo dara meelka caruurti ha laakiin hadda wadadii xiran ma aha wadooyinka xiran baadii u shaqeynay ebar waa marka hadda qutuliyoon kaleba wax kale dheeraad ma jiro ha jeegna qoto inta ay shaqo ma meesha inta oo hadda helamo adiga ugu yaraan waxaan helaa adiga inta hadii wadan u furmato lacag badan waa isoo gashaa baa arkay ha lacag badan isoo galay laakiin hadda wadooyinka xiran dadkii waxay warbaadii loo oday meel soo marsiyaan male xoolii meel soo marsiyaan male marka saas awgeeda marka si hore ma jirta marka haa wixii la keen sasa oo isku tootoosa wixii jeexan haa waxa la sameeyo wixii jeexan waa tola wixii cusub dadaa adoo meesha joogo wax cusub leen tola dhaha marka wax cusub isku xiri karnay anaga wax cusub leen suu ma la kara jeex cusub isku kor wadaba haa ana ii kirista meesha ana ii kiristaay waxaan oo dhan ana mas'uul ka ah ana mas'uul dowlad qaad ana ka mas'uul ah ana qur'aan ana kale laakiin meel oo ijaar ana ijaar tan ii kireysantaa marka dadkan qutuli waa in shaqeeyaan istooda oo ogalaa waa siyaal aqto wixii shaqeey waa oo shaqeeyaan waa ana is xaqiiq soo dhiil aqto ha ana xaqiiq aqto soo dhiil kadib keenay lacagta ay kala siinaa
مخرب كيف حسابتنا هبين كي مركله هو أنا وكلام حسابتنا شقده يعني شو حبيب أنا يجي حلي سكول كم مركو جرا عنكو ده سكول كم حلي مركو جرا نحس عن سو جلاد إلى يتميكو سأي وقتها ها لكن عدو سكول مفرنا هدر تا سكول مفرنا لكن حن سو جلاد شخذا لا بس عسو إحنا ما سو جلاد إلى يتميكو سأي وقتها لكن عدو سكول فرما نحس عن سو جلاد إلى يحي وقتها مرك أرديا يجوك تمشان أرديا سو بحني أخانك دكي سو دكي ما أيقى سي علنا أرديا سان علنا ايغا سا دكتي سي هاجينا وكي برا ايغا وخي برا دكتي اردي وارسكل وينا ميشان نينكستو نيك خيس ديريا ماركا وارسكل حشمدايه ايغا سي هاجينا اخانك ايغا سي نفتينا سي توتوسينا ماركا دا او dada wax bari ala dhan fantaadi marka bishii 80 dollar loo siinay ala marka 80 dollar wax go'aay la maho markaas aan maayan la aniga 80 dollar shirkad wax go'aay la way inji oo argumka ka halaa maho dadkii u shaqeeyay meeshan ku xawniya ka halaa waan kasta inta dad aad wax bartay jawaab shaqada soo baxday ali xamaali jah dadkaas waxaan u diri karaa aqoonyaan ma isha aqoonyaan loo baahan yahay in oo wax u sii qortid oo qofka qoraal iyo wax faansiisa la yaribay iyo maqas binu faansiis عبرك إلا خارج وحكيت إلا خارج لبعيد عايجي نخروي ما كسان أخوان مولا. أسر. هني هاد درا زين شهر أربعة باتي ما هاي وين كده. شهر باتي ما. قفكو. دعم. لا حاضر. هاي بيا. تبغى حاضر. لا كعبيران من جرا دي. آه كورلين كعبيران أنا خفت كورلين كعبيران شهر كليه مركب. شهر وحجر أو قعمة إير يمت أو قعمة قات عجز. ها خفت كمركب كورلين آه شيء أنا عبرك نفتر كي. ما إن واحد متر وخاطو كور أو عبير مجرت. ها. هذا عمل مو شهر بات مرتين سبعين اسوي بس شهر باتي وقام ليش دحين برا اوكي شو يعني ها زده برانك دقنا خلاص هاي اللي كانت شو هي اسمه وتو ها هذا سجوجو طلع دليل سجوجو ما يخاف ما يخاف من كيفو قاين سجوجو لا ما يخاف مالي ما ليش سجوجو ها ما يخاف مالي ما كيفو قاين تقولي بس سجوجو هذا هل مالي ما بطلع البيرو بطلع يقولي شخص كان سير ساعة اسمه كسيح جاه سجوجو قال هل ما بطلي هل بيلم يعني بلش داوني سجوجو أما أنت بلش الواحد أسوي جيلة يعني طلع أهنتي فكرة أهنتي أسوي جيلة حاكمت إن ها بري أت أما كوفر أت حاول ناس من دلك هذا هاي مركا نينك است دلك يسوى أنتو جوا وفي ها ها دلك هو يكشف است ها نينك است ها جالس أسوي جيلة وكان دوغنان في جلجولان سوغر إيسو التلفزيون كان 40 60 حدود في مجالات الجوهر ارجع عليها طلع عايز بس شغال قد شغال نسي والهدف غير اما هدف وانا سنتك ها اني وادو ابو كغاري وادو مر او اردي سو ساري ميشان او اردي بدو سو ساري شقيستو مركه واو خلاص او غول غار ما هو واو غول استي وادو اردي سو ساري ان يو بحان oo shaqaysto walaas oo guur gaar ah qabtaan dad fadhiisan goobkoona wasan am goob ka dugay inaa in si fadhiisan jecel
markaasa boobsiinay anaga marka dadka korki imaanaya lacag tiro oo talay ma u talin marka waa ka dhinna lacag waxaan ka dhinna ah lacag raqiis ah oo talino mustaamal ah qalla yaa oo soo soo qalla ii kan faa'iido si ay helaan oo ii kan oo gadma oo talgalna isoo dan su'aash oo dib u laatay baadiyaha dadka oo talo dadka magaalada jooga yaa macaamil fiican ama yaa oo waxaas aqoon keen inta rajac dadka baadiyaha jacal baadiyaha marka hal bir leeba marka halka bir sabdii leeba marka dadkaas ay baasa fiixinka bixiye dadka magaalada waxay ku leeyeen waa soo wareegay mo dadka baadiyaha ku leeyeen baabuur aan itagu anaga waxaan noo boobsiin oo qurxile bis lacag diyaaran kulna ku ogalnaa wax kasta dad kale noo qurxiye ku leeyeen noo boobsi marka dadkii baadiyaha taas ay ku leeyeen lacagtu waa ogalin laakiin dadkii magaalada waa soo wareegayeen marka lacagta u sheegto waa la soo wareegay arxan kasta la soo ogaana ha asigaas oo altagamo asigaa oo altashtaa makaanik kala jira asigaa ugu yaa bas ii qaataa makaanik kala jira oo ku shaqaysta ha oo shaqadiista ah oo lugeynaa waxaan isaaniga ku dhahay ha asigaa ugeyna asigaana shaqaysta farsamooyinka sida markii birka jabto kale laakiin sanka register oo kale magu baanya ana soo sisto markuu waxaan ka shushulay oo kale ana soo sisto waxyaalahaas safiic anaku qabaneen laakiin wixii xal loo baahan ha ana xalna duum magii ku taqanto kale ma talaa wax xilligaas oo kale ana toosista laakiin wixii shaqo waaweyn asiga waa la ordaa isiga ogiya usaa beesnaa qaad makaanika waa usaa ku shaqay ha nin ku shaqo kulee waa usna arqalina usaa wasta yaa oo degmo joog gunaantiga godan soo gaarnay barnaamijka dadwaalaha warbaahinta city fm fanka farsamada waa naganta barnaamijka waxaan idin la socodsiinayaa anigoo daacad ah barnaamijkan mid la ceynaya intaan dib hawada marka lagu kulmi doono toddobaad kale oo bahda city fm warbaahinta oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo saaxiibyo